waxaa hubaal ah inuu aadamuhu ka siman yahay nacaybka iyo anfariirka uu ka qabo guuldarrada, waxaana hubaal ah inay tahay sifo qofka ku suntama bulshadu ay ka fogaato kuna tuhunto mida nolosha faa'iido iyo nasiib ku lahayn. Waxaan loola nugu jirnaa inaan iska ilaalinno inaan ku suntanno guuldarro, waxaana laga yaabaa cabsida aan ka qabno awgeed in marar badan aan ka istaagno isku dayo iyo isbeddello aan ku samayn lahayn nolosheenna. Waa sifo marka aad ka caaganaatid ay dadku kugu eegaan il farxad iyo kufaan leh, halka marka aad ku dhacdidna aad isku beddelaysid mid lagu eego indho liiditaan iyo hoos u dhig leh. Arday, macallin, ganacsade, maalqabeen, madaxweyne iyo qoysba, ka baqitaanka guuldarradu waa sumadda keliya ee kulmisa. Laakiin daawada weli ma maqashay faa'iidooyinka guuldarradu leedahay? Sama isweydiisay sababta guuldarradu u tahay mahuraan? Muuqaalkeenna maanta daawadayaal, waxaan ku soo qaadanaynaa shan qodob oo aadan ka ogeyn guuldarrada. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Wabari Media. Ku soo dhawaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ugu horreyn daawade, waxaa khasaba inaan ogsoonaano in guuldarradu ay tahay mid lama huraan ah. Xilligay rabto ha ahaateena, aad mar u dhadhaminaysid, adduunka ma jiro qof meel gaaray ama isku dayar sameeyey oo aan dhadhamin qaraarka guuldarrada. Laakiin guuldarradu waxay u qaybisaa dadka laba qaybood: kuwa iska dhaadhiciya in guuldarradu ay tahay dhammaadka dunida, albaab walbana iska soo xira, bilowgaba isdhiiba, noloshana ka rajo dhiga, iyo kuwo guuldarradu u noqoto bilow cusub, isweydiiya sababaha keenay guuldarradooda, ka barta cashar, una kuurgala sidii uu uga feejignaan lahaa inuu mar labaad ka soo dhaco sallaanka guusha. Michael Jordan, oo lagu tiriyo ciyaaryahanada kubadda kolayga kuwoodii ugu magacaweynaa, ayaa laga hayaa oraah ahayd waan ogolaan karaa guuldarrada maxaa yeelay dadko dhammi way guuldarraystaan, laakiin ma ogolaan karo inaanan mar labaad isku day la imaan. Guuldarradu daawade waa caqabad soo wajahda qof walba oo guntaday hayaanka dheer ee guusha, laakiinse qofka gaara meesha uu u socdo keliya waa kan kaca marka uu kufo hayaankiisana sii wata. Marka aad akhrisid sheekooyinka guusha dadka saamaynta ku leh adduunka xilligan iyo sidoo kale sheekooyinka dadkii horeba, waxaad arkaysaa in guuldarradu ay tahay sumadda keliya ee ay ka siman yihiin dhammaan dadka guulaysta. Thomas Edison, mar la weydiiyey sida mucjisada leh ee uu hallabuuray leerka, ayuu ku jawaabay in iftiinkaasi ay ku hoos duugan yihiin 999 jir oo guuldarro ah. Sidaasi oo kale daawade, ayay guuldarradu u tahay tan samaysa guusha? Waxay ka dhigaysaa qofka marka uu fashilmo mid ka fakara sababaha keenay guuldarrada, dib u milicsada khaladaad aanu u jeedin markii hore, sidoo kalena yeesha taxaddar iyo feejignaan hor leh. Marka aad ku guuldaraysatid ganacsi cusub, ka hor intaadan mid kale bilaabin, waxaad isweydiinaysaa sababta keentay fashilkii hore. Waxaad bilaabaysaa dejinta qorshe aad uga baaraandegaysid guuldarro cusub, halka markii hore ay dhici karto inaad qorshe la'aan bilowday ganacsigii hore. Sidaasi oo kale ayay guuldarradu mar walba kaa dhigaysaa mid yeesha dulqaad iyo fakar hor leh. Marka lagu dhaho guuldarradu waxay raad suban ku reebtaa shakhsiyadda qofka, waxaa hubaala inaad si layaab leh isku weydiinaysid goorma ayay guuldarradu raad suuban yeelatay. Ardaygu marka uu ku dhaco imtixaanka, ama tusaale marka aad adigu ku dhacdid imtixaanka, dhammaan dhallinyaradii aad fasaliyo kursi wadaagga ahaydeenna ay wada guulaystaan, sidee noqonayaa dareenkaagu? Se xilligaasi maxay isweydiinaysaa naftaadu? Waxaad bilaabaysaa qoomamayn iyo caro, waxaad noqonaysaa mid rajo dhiga, guuldarraduna ay maamusho noloshiisa. Waxaad ka qoomamaynaysaa daqiiqad walba oo aadan wax akhrisan, saacad walba oo ciyaar iyo maalaayacni kugu dhaaftay, waxaadna bilaabaysaa inaad naftaada barbar dhigtid ardaydii ugu sarraysay fasalkaaga, taasoo kaa dhigaysa mid ka quusta waxbarashada kana rajo dhiga adduunka. Laakiin muddo yar gudaheed waxaad bilaabaysaa inaad cashar ka baratid guuldarradaasi, waxaad furaysaa safxad cusub, waxaadna ka dheeraanaysaa dhammaan ficilada aan suubanayn ee sababta u ahaa guuldarradaada. Waxaad bilaabaysaa dejinta qorshayaal iyo jadwallo cusub, waxaad maaraynaysaa noloshaada, waxaadna u fakaraysaa qaab iyo waddo ka duwan qaab fikirkii hore. Halkan ayuuna ka bilaabmayaa isbeddelka iyo raad ka suuban ee ay guuldarradu ku reebtay naftaada, waxayna sabab u noqonaysaa inaad ka feejignaatid guuldarrooyin badan oo noloshaada dhaawici lahaa haddaadan isbeddel samayn. Henry Ford, waxaa loogu tiriyaa dadka ugu saameynta badan adduunka xilligan, waxa uu yegleelay shirkadda ugu weyn ee gawaadhida soo saarta ee la dhaho Ford. Waxa uu leeyahay oraah caan ah, taasoo ah guuldarrada haddii si fudud loo qeexo
oo fursad ku siinaysa bilow cusub laakiin ka fakariyo qorshe fiican. Guuldarooyinka waxay ka dhigaan qofka mid ogsoonaada in isaga kaliya uu yahay kan guuldaraysan kara ama guuleysan kara, in fashilkiisu uu saameynayo isaga kaliya, kaligiisuna uu yahay kan go'aamin kara halka ay u jeesanayso noloshiisu. Walt Disney, oo ah curiyaha filmaanta kartoonka ah, sidoo kalena ah sameeyaha qalabka ay caruurtu ku ciyaaraan, ahna shaqsi saameyn badan ku yeeshay nolosha caruurta meel walba ay ka joogaan adduunka, ayaa bilowgii noloshiisa looga ceyriyey shaqo uu ka shaqeyn jiray hal abuur iyo wax soo kordhin la'aan. Laakiin Walt Disney muddo yar kadib wuxuu dhiidabada u taagay shirkad lagu tilmaamo shirkadda ugu baaxadda weyn qarnigan. Muqaalada ay samayso shirkaddiisuna waxay galeen guri walba oo ku yaala daafaha dunida, iyadoo leh maanta magaalooyin dhan oo la dhaho magaalooyinka Disney oo u gaar ah. Shaqada laga ceyriyey Walt Disney kama dhigin mid ka rajo dhiga nolosha iskana dhaadhiciya inuu yahay qof aan hal abuur lahayn waxna soo kordhin karin, balse wuxuu ogaaday in ku tiirsanaanta naftiisu ay tahay tan keliya ee uu guul ku xaqiijin karo. Qofku marka uu guuleysto wuxuu dib u milicsanayaa turuntirooyinkii guuldarooyinka mar walba oo ay badnaayeen guuldarooyinka iyo fashilka uu la soo kulmay intii uu hayaanka guusha ku jiray, waxay ka dhigaysaa mid dareema macaanka ay leedahay guushu. Sidoo kale guusha uu gaaray wuxuu u arkayaa mid qiimo leh oo uu rafaad ku soo gaaray, halka qofka aan guuldarro soo marin uusan dareemayn dhadhanka guusha, maxaa yeelay wuxuu helay waxaanu u soo dhibtoon. Waxaana hubaala in dhammaan dadka guuleystay xilligan mid walba ugu yaraan uu dhowr jeer soo guuldaraystay soona dhadhamiyey qaraarka fashilka. Qaybtood waxay soo hanti beeleen in ka badan 10 jeer halka ay maanta yihiin maalqabeenno haysta balaayin. Ugu dambeynta wade, ogsoonow inaan iskoolada iyo jaamacaduhu aysan ahayn kuwa ku baraya nolosha, balse ay yihiin tijaabooyinka iyo guuldarooyinku macalinka dhabta ah ee ku baraya nolosha, ku siinaya dhiiranaanta, sidoo kalena kaa dhigaya qof aan u jabin isbeddelada joogtada ah ee nolosha.